xiriirka ganacsi ee u dhaxeeya wadamada Soomaaliya iyo Turkiga oo noqday mid sii xoogaystay ayaa haddana waxa muddooyinka dambe magaalada Istanbul ee dalka Turkiga laga hirgelinayay shirkadaha ka shaqeeya daabulista ganacsiyada kala duwan ay Soomaalida ka qaadanayso dalkan Turkiga. Shirkadahaas oo ay ugu horeeyso Somex Express oo macaamiisheeda u qaada alaabaha kala duwan ay dalkan ka qaataan iyadoo loo marsiinayo badda iyo curka si fududna ku gaarsiinaya alaabahooda. Mar aanu ku urgalnay sida ay ugu shaqeeyaan bulshadooda, shirkadda Somex Express ayaa indhihi waxay qabanayeen agab laga daadgureynayay xarunta Somex Express ee magaalada Istanbul, taas oo loo dirayay magaalada caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho. Mahad Cali Cumar oo ku hadlayay magaca maamulka shirkadda Somex Express ayaa sharaxaad ka bixinaya sida ay ugu shaqeyso shirkadda Somex Express shacabkeeda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Marka hore ku soo dhawaada shirkadda Somex Express gaarka One Logistics. Shirkaddu waxay qabataa ganacsiga Soomaaliya si gaar ah ugu qabataa inay u fududeyso ganacsigooda, kuwaasoo ka sameeya adeegyo kala duwan magaalada Istanbul. Adeegyadaasoo aan ugu qaadno magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Somex Express waxay ku hoolan tahay haddii jeer inay saacideyso, maxaan ku yiraahdaa, ay caawiso shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Istanbul. Sidoo kale shirkaddu waxa ay leedahay xarumo kala duwan, xarumaha oo ku yaalo Istanbul, Ankara, sidoo kale gobolada dalka Turkiga, maxaan ku yiraahdaa, xafiis aan ku leenahay. Shirkaddu sanadihii la soo dhaafay waxay ku hoolanayd sidii ganacsiga Soomaaliyeed uu u sameyn lahaa kobac dhaqaale. Haddii aan anaga ahaan lahayn ama kargo uusan jiri lahayn, way adkaan lahayd in ganacsada Soomaaliyeed u fududaato inay alaabtoodii si dhib yar ah dalkii hooyo ay ku geystaan. Shirkadda Somex Express Cargo and Logistics waxay macaamiisheeda ka saacidaa in alaabahooda ay waqti kooban ugu tagaan, sidoo kale weliba qiimo macquul ah. Shirkadda alaaba muhiimadeedu iyo xoogga waxay saartaa inaan raali gelino macaamiisheena. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa inta badan waxay alaabahooda ku dirsadaan shirkadda Somex Express, waxayna qaarkood sheegayaan in ay shirkadda ku xirnaayeen muddo fog. Haddaba mid ka mid ah macaamiisha ku xiran shirkadda Somex Express ayaa waxa uu ka hadlayaa bal shirkaddan Somex Express iyo waxyaabaha ay u qabato. Shirkadda Somex Express waxyaabaha aan ku xushay waxa ka mid ah adeeg wanaag iyo maxaan ku raadaa ii sheeg customer-ka qaabka fiican ugu adeegayso. Ani alaabta waa keenaa, waa ka seexdaa si fudud ayay waxa weeye customer-kii aniga aan matalayay halka u joogay si fudud ayay u gaarsiisaa. Ilaa haddana waxa cabasho ah kama hayo, aad baan loola dhacsiyaa qaabka ugu adeegto customer-ka, waxayna ku jirtaa kaargooyada number one ee ku yaala magaalada Istanbul, gaar ahaan Turkiga. Xagga qiimaha iyo waqtiga, haddii aan ka hadlo, qiimuhu waa qiimo ku raali geliya oo kaargooyaasha magaalada ka jira ee dalka, magaalada marka ka hadlayo Istanbul oo kaleeto dalka Turkiga, kaargooyo badanaa ka jira, waa kaargooyo ugu macquulsan xagga qiimaha. Customer-kana markii alaabtu ay tagto waddankii Soomaaliya, waddankeenni, gurigiisa lagu geeyaa, goob aluu ku sugan yahay oo Soomaaliya kaga sugan yahay, albaabkii u garaacda. Shirkadaha ganacsi oo ay kow ka tahay shirkaddan ayaa dardargelinaya shaqooyinkooda ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Shacabka ayaa si diran u soo dhaweeyay shirkadda Somex Express, waxayna sheegeen in ay mar walba ku xiran yihiin shirkadda, waxayna ugu baaqeen maamulka shirkadda Somex Express in ay laba jibaaraan shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ganacsi kala duwan ku leh dalkan Turkiga. Bashir Cabdiqaadir, telefishinkii Raadiyaha Shabeelle, dalka Turkiga, magaalada Istanbul. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.